وزير وزارة الدين تي وقف جمهورية الصومالي لان الشيخ محمد حاجي هذا العلمي هي ما تكون مرشقة كتير كوانك مجال دارجيسا كاسو وقول قل يسيد يو السودان جورع حولها كوانك جود يجارهان حولها يضحيد معلمها عيد لقوق لا كوانكا وعنا وزير قال كاسو وربحين كقدي استيش قالها وزارة ديال كاسو كسكان كواسو كل علنا هي حولها وضحيد شروطها اللوجة بهي هي دين تي الإسلام كتير ممتاز ما دحوا عيقلين وزارة الدين تي وقف جمهورية الصومالي لان الشيخ نور محمد جامعة هي وزير gowr bixiye sida ay wasaaradu u kormeerayso una yiraahdo xoolaha wadhiyada iyo shuruudaha iyo gowr cala badaba alxamdulillahi rabbil alamin salaatu salaam ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam ilaahi ba mahalle waxaan joognaa maalintii saddexaad ciida ciidul adha ciida arafa dhamaan ummada islaamka gaar ahaan reer Soomaaliland siiba waxaan leenahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khayr taqabbal allah minna wa minkum salih al a'maal inta kadib aan halkaan joognaa waa kawaanka magaalada Hargeysa ay maamusho shirkada Mandeeq oo gudoomiyeed halkan taageeyay runtii shaqala wasaaradda ayaa ka hawlgelay waxaan ku soo dhaweynaa wasiirka wasaaradda Sheikh Maxamed Haaji Aadan Cilmi oo runtii halkan wareegta uu soo saaray inuu soo wakiishay in muxuu aha ilaalin iyo kormeer joogta ah wasaaradu ku sameeyso kaasoo maalmihii u dambeeyay aanu ka wadnay runtii taaso ay qayb ka ahayd in la ilaaliyo xoolaha udhiyada ah ee walaalaha dadka muxsiniinta ay la soo baxeen isla markaana lagu ilaaliyo inay yihiin xoolihi sharciigu tilmaamay oo wasaaradu ay ka jeegareenaysay neefku inaan ahayn aanu lahayn ceebihi iyo muxuu aha cawarnaanti iyo neefki dhutinayay iyo ki way daliidatay aha iyo runtii ki jabna iyo ki dhagta goona iyo ki daada lagu talagalay aan gaarin inta runtii وزير waxaan halkan shaqo ka haynay muddo imika saddex maalmooda oo runtii xoolaha halkan lagu qalayna maalintii koobaad lagu qalay 1600 iyo koob iyo 6dan ariya iyo geel oo 27tan aha iyo 800 iyo 318 neef oo lo ah waa maalintii koobaad maalintii labaad shalayna waxa la qalay 1300 oo ariya 6dan geel iyo 600 oo lo ah maantana waxa qorsheysan 874tan muxuu aha ariya iyo kontomeeyo geela iyo 420 loo 420 loo ah tirada guud iyo totalkaas wuxuu isku noqonayaa 3808 neef oo ariyo saddexda maalmood runtii kawaanka lagu qalayo iyo 400 waxaan leeyahay 240tan geela kun iyo 396 loo ah runtii tirada cadadka leeg wasaaraddu waxay ku lahayd ilaalin iyo jeegareyn iyo inuu neefkaasi yahay mid gelaya udhiyada iyo mid aan galeynin soo kale gudoomiyaha guud ee shirkadda gowraca Mandeeq Cabdiraxmaan Maxamed Aadan ayaa ku dheeraday hawsha baaxadda leh ay ummadu hayaan ilaahay baa mahadle waxaynu ku jirnaa ayaamihii khayrka badnaa ee ciidul adha sida arkaysana waxaa socda xoolahi odxiyada oo loo qalaayo dadka masaakiinta ah waxaana soo booqday maanta wasiirkii diintii awqaafta iyo wafdiga uu hoggaaminayo waxaa run ahaantii aan ku faraxsanahay inaan kula kulanay kawaanka iyadoo uu socdo operationkii waxa uu bilaabdaa 6da subaxnimo ayuu bilaabmaa maalinta ugu horreysa ee odxiyada mooyaane inta kale 6da subaxnimo ayuu bilaabmaa xoolihii geeli iyo arigii iyo lo'diiba waa diyaar inkastoo maanta aanu geel jirin laakiin waxaa u faraa badan meesha lagu qalaa waa lo'da iyo adhiga waxaan ummadda u sheegayaa halkan u marinayaa fariin yar caqabada koowaad ee haysataa waxa weeye ummaddii Soomaaliland dadkii masaakiinta ahaa ee ku noolaa ayaa kawaanka yimaada hay'adaha halkan joogaana dadka ay wax siinayaan meelo gaara ayay ku ballansadaan dabeetana bulshadu waxay ku soo jabaysaa kawaanka dhibaatada ugu faraha badanee taalla waxa weeyaan 6da subaxnimo intii dadku halkan yimaadaan bay ilaa iyo waxa weeyaan 10ka habeennimo halkaa waxa weeyaan tuban yihiin halkaasoo runtii dhibaato badan ay ka qabsato annagana waxay u arkayaan inaanu xoolihii gacanta ku hayno aanu halkan hilibka ku qaybinayno annagu xooluhun baanu qallaa laakiin dad baa wata xoolaha oo meelo gaaro ugu geeya dadka markaa dadka waxaan u farayaa halkan uga faa'iideysanaya maanta fursadan inaanay ku soo lugoyn kawaanka waayo halkan dhiig iyo uuska un baa lagaga tagaa
وحيلي وهو لغو قيبيا مشروع فرين تاسو حانو قد بنيا دادكيك شعبك عان شعال هاي مالو والبا دادك مساكين تيكوشو لغو عيان قوانك فرين تاسو وان قد بنيا آدي آدوان وغو مهدنق يا وسيرك اي وفتقيسا وغو دبين وزيرك وزارة دينتي وغافت جمهورية دا سوماري لان اوالكا سيكا حلي ايا امهد علي شغالها وزارة دا ايا شركة دا قورعا ايا هيدا هكالي ee dawladda ay ku hawlan hawshan waxaan ku la dardaarmay inay dadaalka halkaasii ka sii labanlaabaan halka waxaan ku sugannahay kawaanka weyn ee caasimadda Hargeysa oo subax walba lagu qalo xoolo aad iyo aad u tiro badan oo isugu jira nimcoolayda Ilaahayna siiyay geela iyo lo'da iyo adhiga waxa jooga hay'ado badan oo samafalaha muxsiniina oo xoolo badan qalaya iyo xoolahi sida joogtada aynu qali jiray sidaa daraadeed ka wasaarad ahaan waxaan u go'aansanay si aynu u waafajino shariicada islaamka inaynu kor joogteyno taasoo ay ka hawlgeliyaan hawlwadeednada imika warbixinta bixinayay oo tiim ah oo ku sugnaa dhammaanba maalmahan ay udhixiyadu socoto inagoo ku jirna maalmihii khayrka badnaa ee waxa weeyaan ee ciidul udxa taasoo runtii ay suurto gashay in xoolo badan la qabto oo aan buuxinaynin shuruudihii loogu talagalay sidaa daraaddeed si aynu u waafajino shuruudii xoolaha laga rabay dhamaan ama shariicada islaamka laga rabay aan sidaas ay wasaaradu uga hawl gashay inay waxa weeyaan ku sugnato kaamka inta xooluhu waxa weeyaan laga qalayo iyo shuruudaha ay leeyihiin runtii waxa Ilaahay mahadiya in xoolaha halkan la qalaya ee loo geeyay dadka masaakiinta ah ay noqon doonaan kuwa waafaqsan shariicada islaamka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo dhammaanba maamulka waxa weeye kawaankan oo ay hoggaaminayso shirkadda Mandeeq oo muddo dheer hawshaas si waafi ah wanaagsan u soo waday waxa kale oo halkan jooga hawlwadeenno caafimaad oo iyaguna caafimaadka jeegaraynaya sidaa daraaddeed dhammaanteedba waxaan isu kaashanaynaa hay'adaha ay khusayso caafimaadka iyo wasaaradda diinta iyo waqafta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha inay noqdaan xoolaheennu caafimaad ahaan iyo shuruud ahaan kuwa waafaqsan sidii loogu talagalay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sidoo kale hawlwadeennada wasaaradda diinta iyo waqafta hawlwadeennada xanaanada xoolaha hawlwadeennada kawaanka shirkadda Mandeeq iyo dhammaan hay'adaha caalamiga ah islaamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dhammaantoodba halkan jooga ku hawlan inay dadka masaakiinta ah ay wax gaarsiiyaan kuwaasoo iyaguna aan uga mahadcelinayo inay naga aqbaleen codsigii aynu u gudbinay oo ay si wanaagsan oo waafi ah uga hawlgaleen xarumaha dadka nugul ee ku nool yahay inta badan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.